wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cabdirasaaq Waabir Roble oo maanta ka hadlayay munaasabadda xilka ku wareejinayay wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Yuusuf Mira Maxamed Boos ayaa waxa uu munaasabadaasi ka sheegay isla markaasina uu ku eedeeyay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Samsam Cabdi Aadan in gabi ahaanba aanay siinin miisaaniyaddii ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ay lahayd. Waxaanu dhinaca kale sheegay in gabi ahaanba tan iyo markii loo soo magacaabay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha aanay jirin wax lacag ah oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha loogu talagalay aanay gabi ahaanba ka soo bixin wasaaradda maaliyadda. Marka laga reebo baa uu yidhi mushaharka ay leeyihiin waa sida hadalka u dhigay. Haddaba isagoo arrintaasi ka hadlaya wasiirkii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cabdirasaaq Waabir Roble waxa uu yidhi waxaad moodaysay saddexdii wasiir ee ugu dambeeyay ee ma taqaanay wasaaraddan la keenay aanu ka midka ahaa wasiirka maaliyadda Culbulla ahaa wasiir Samsam waa in Nacbayd wasaaradda ma Nacbayn wasiirka la keenay Nacbayd marka Axmed laga bilaabo marka Cabdillaahi laga bilaabo marka aniga laygu daro wasaaradda wax bajada oo loo sii daayay ma jirin sidaa haddana waanu qarinaynay qaranka iyaga ayaanu asturaynay waanu u dhabar adeegaynay waanu daboolaynay ceebtaas waxaanu lahayn yeelkadeed shaqadu ha socoto foodkii uu cad yahay shilin bajada oo wasaaradda u baahay hal foojar oon shaqaalaha mishaarkooga ahayn lama helayo taas haddana maalinna miidiyaha kamaanu hadal oo maanu sheegin oo maanu ula dhibtalaan qabnaa qaranka ayaanu mataqaanay u hiilinaynay uma waxaan dhalinyarta ayaanu u diidaynay cuqdada waxaanu diidaynay inay mataqaanay annaga xanuun nagu keento waa agaasibaha guud waa ka markaati 100 warqadood baa noo qoray sida noo dhaan baa nidhi maaha annagu waxma doonayno wasaarad baa noo shaqaynaynaa markasta wixii aanu qorro waa la soo laabay taasna annagu waxaanu aragnay shakhsiyadda wasiirkii maaliyadda hore wax u gaara oo iyadu uun u gooni ah waayo marka laga bilaabo Axmed Cabdi Casoo marka laga bilaabo Cabdillaahi Gulujeed aniga marka lagu doono saddexda iyaduba annagoo boodsa banka soo baxayna xafiiskayga ila sheega xaq baan u leeyahay waanan caddaynayaa hadal iyadu ay tiri baa kalifay inaan sheego sidaas waxay tiri dhammaan bajetkii sanadka 2017 sidii loogu talagalay buu u baxay bay tiri waxaan leenahay wasaaradda kale hadduu u baxay way u hiilinaysay laakiin wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha 2015 shan boqol oo milyan baa ugu jirtay ciyaaraha shiin lacaga lagalama bixiyay Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic Somali News TV Hargeysa.